sida culimadu noo sheegtana sidaas ma aha. sida qur-aankeenna ku qoranna, qur-aanka waxaa ku qoran wajcalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, in laysku garto keliya soo maaha. qabyaaladii ayaa waxay noqotay aasaaskii nolosha, waa xumaan ka daran musuqmaasuqa. culimada waa inaan dadka laga daalin loogu yeeraa marka, oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30 sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30 ka horreeyey qaybtiisa ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waa u mahadcelinaynaa dowladnimada ku fara adeega. qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. inta idiin dhiman shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culimo, kulligiin israaca haddii aad dhuusamo reeb tihiin, soo dhoweeya insha allah dowladnimada. ilaahay dhibka ha naga bixiyo. ilaahay ummadda soomaaliyeed qalbigooda hasu soo dhoweeyo. ilaahay midnimada ha nagu wado. ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo. ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo horjeeda ha naga qabto. ilaahayuu qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. ilaahow rabbiyow qof walbo qarankeenna duminaya naga qabo. ilaahay ummadda soomaaliyeed ha u nimceeyo. ilaahow dhibka ha ka qaado. ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga ilaali. ilaahay shacabka dhuusamareeb ha barakeeyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.